يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فقد قال الله سبحانه وتعالى: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا. وقال عليه الصلاة والسلام: الجماعة الرحمة وفرقة العذاب. مركا وقوه الرئيسة وحان أرقن كالسلام يا مرتي شرفتا وهو قامل أيها مدحوينها دورد فدرال كالصوماليا مدانة محمد عبد الله فرماجة وفد قيسا وحان كالله السلام يا مدحوينها دورد قنتلان برافصول عبد الولي محمد علي قاس وفد قيسا يودمان شعب كالصوماليا دار كان سويمي. انت كذا الكلمه اذا وحان وقفا اذا يسنيا ومدى الصوماليات ولا ليال ساعة اكتهم وابربرتي قرن نماذا دي يجريتان كذي يدن نماذا دي يشرفت دي ان بدن با هلقا اللوغو سو جري ارين تاسي انا يتنبوذو وعن الرجال يا ان شاء الله تعالى مدى حوينها دولة فدرالكا وما تينو يبي بدن ناسوك اني إنه نقن دونا اللي قاد كي إيو ماشي رسمي قاعد إيه سوماري دولة النمالة دي يقرر النمالة دي شرفت دي يكو سونو الله وحانو دردار بيا شعب كا هل كان السوق يمي حدان دونا إنو إنه إنو هقاق نو إنه إنو كرامة دي شرفت ومدى السوماري سونو قطو وحالك ممار مانا ما دام أن دنبوني تعدي بلن يظلم بلن أن قال لي إن إلهي ونغن سبحانه وتعالى. وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون كالمدى رسمي قايان تامنا يا وحويا ومداني وحي وح كنا قم كرتا وإلي قبصدان إلهي سبحانه وتعالى على كيسا سيدا النبي عليه الصلاة والسلام وحويا كلنكا يا سمات إماتك يوم بدن ماذو وأنا حريص وي كلا تقى إيه وحويا كلا فقاشونا وعذاب وحن أمدى أدر دار بينا إلي كشقيا من مدى أمدى الصوماليات إلي دولة عردن كاه إيه دوام راتي سنتيرك كله ودو أو شري فرحدا إيه وحويا سعبتوك لغوصو دوي إي إنان لغور رقادين او مدى الصومال المستقبل كذا لا يعيار او وحوى يا سياسة قبلي حمبارسن يا سياسة دنقار حمبارسن انا لقول رقادين يا مدى شرفت هذا يا دني مدى هذا لقول سعودي سي مدنانا وحلينا هاي هل كلمة دنقو سعور يا مركان ومد دورنا او ان دورنا بلا حوينه وحن عصوصا مدى حوينه دولة قوتك بودلان بروفيسور كا عبد الولي اوردكي يوركي نكد اي وا اوغين ان تيل لباد او دولدا مودان فرماجه مدخوينا فدرالكا وا اوغين ان يينا كوبدلين واخ ويهان وحان لو باهرين دماته شعب كو نقدان كو تاغيرو اه دينا استاغان شقدا وا ان لغا فغادا دو ديرفكا دنتا غاركا وتا كو كبر يا قبيل السياسه oo hoggaaminaya umadda hoggaaminaya dibku hoggaaminayo waxaan leenahay dawladda gabanta oo inoo dhalatay oo mustaqbalka soo celin dooto ilaahay midii waxa yaagtaa allah ka dhigo midii wanaagsanaata allah ka dhigo madaxweynaha ilaahay subxaanahu wa dariiqa xaqa ha tusiyo ilaahay subxaanahu wa tacaala meesha umadda rabitaanka ku jira allah ha garasiiyo umadda qalbigeeda furcada allah isu mariyo kuwiisu soo hidooba oo isu yimaada allah ka dhigo kuwii qarannimada loo socodayaa ka dhigo inta hawsha ku hawlanaa ilaahay asbaabaha uga dhigo
وين خير وين رجال يا ادي يا دار الناس الله يمكوان فعوا يضها قرائك اي وعدك الشيخ احمد حواله قاري الله يمكوان فعوا مدن مدح وينه مركي حمر لو قد دورتي وحان كم غلجي براها بولشده وحي هاي ارفر ما جاي جاي ما انت انت ما انت تيمي تودبادي بيشا الا اي ما انت الا اتكسغيشو dad weynaha reer Puntland dhamaantood waa farmaajaysan yihiin haa haddana waxaan ku soo dhaweynayaa duqa magaalada Qarno inuu kalmadiisa ka yiraahdo fayl sabab waqtiga halay ila shuu soo kooba bismillaahir rahmaanir rahiim madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland mudane maxamed abdullahi farmaajo madaxweynaha dowlada Puntland mudane abdullahi cali gaas xubnaha golayaasha dawladda federaalka iyo xubnaha golayaasha Puntland isimada culimada aqoonyaha ganacsatada haweenka dhalinyarada qabrajoogta saxaafada ciidamada qaranka ee amniga iyo dhamaan marti sharafta kala duwan ee ka soo qayb gashay xafladan ballaaran waxa uu salaamay salaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh bacda salaan mudane madaxweyne ummadda hortaada taagan waa dadweynahii magaalada Qarno ee xarunta dhaqanka oo intii baryaha ba ku sugeysay waxaan kugu soo dhaweynaynaa gacmo furan qalbi xaaran waxa aad iyo aad madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya mudane madaxweyne waxaan kugu soo dhaweynaynaa gacmo furan qalbi xaaran waxa aad iyo aad ugu faraxsanahay inaad maanta dhex taagan tahay dadkaagii iyo dalkaagii iyo xaruntii dhaqanka sida xamaasadda badan iyo kalkacalka ay ku dheehan tahay ee ay bulshada reer qaroojin ku soo dhaweeyeen waxay ka mara kacaysaa qadarinta iyo xushmadda iyo sida ay idin rabaan ama ay ku helan yihiin haddii aad yiraahdo mudane madaxweyne magaalada Qarno waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu facaweyn ee Soomaaliya waxaana degma ahaan loo la aasaasay 1930-kii xilligii talyaanigii ayaa halka la aasaasay sidaa daraaddeed waxay caan ku tahay xagga waxbarashada ayay caan ku tahay waa garan karnaa waxaa taariikh soo yaal ah oo runtii aan la ilaawi karin waxaa halka magaalada Qarno badanaaba ka kici jiray ama dadka waddanka hoggaamin jiray sida ama madaxweynaha ha noqotee ama ra-iisul wasaareyaal ha noqotee ama wasiiraha ha noqoto ama dibitaati ha noqdo waxay ahaan jireen meelihii dowladnimadu ay ka soo ifbixi jidhay sida leegadii oo kale waxaa uga mahadcelinaynaa dowladda federaalka runtii xilligii xumay oo abaartii 2016-kii doorkii ay ka qaadatay xilligii laysugu soo guuray gobolkan Bari oo ay runtii gacan nugle ay ka qaadatay dhinaca abaarta ama biyadhaan ha noqoto ama ha noqoto livelihood ha noqoto intaba aad ayaa ugu habacelin taariikhdu waxay tabaaxaysaa astaanta u tahay reer Qarnood inay yihiin dad wadaniyiin ah nabad jecel maamul sooyaal ah iyo dowlad yaqaan ah ayay u tahay astaan mudan madaxweyne Qarno waxaa intaas u dheer oo rabbi ku minaystay cimilo iyo jawi fiican waa dhul daaqsimeed qurux badan xilligii ka maamahay Sayid Maxamed Cabdulla Xasan uu lahaa dhul xagee ugu qurux badan wuxuu yidhi afartii dulood oo Qarnood ma ku darteen afartii dulood oo Qarnoona maanta waa meesha aynu joogno iyo dooxooyinka ay halkan ka kala rogmaa mudan madaxweyne ummadda ku nool magaalada Qarno waxay habeen iyo maalin si dhow ula socdaan horumarka ballaaran ee ay dowladda adiga iyo ra-iisul wasaare khayr hoggaamiso muddadii gaabnayd ee aad xafiiska joogteen waxaa gaartay tallaabooyin la taaban karo sida dhinaca siyaasadda oo caalamka ah kobcinta dhaqaalaha iskutashiga ka qaybgalka taakulaynta abaaraha sanadihii lasoo dhaafay la dagaalka musuqmaasuqa xoojinta amniga hawada Soomaaliya oo lagu mahadiyo oo dhowaan soo wareegtay oo muddo 27 sano ah ina ka maqnayd intaas oo waxa weeye waxyaalaha la taaban karo oo qabatay dowladdu ayay ka mid tahay dhammaan mulsiyiinta goobta joogta madasha waxaa sharaf ii ah inaan halkan ku soo dhaweeyo iyadoo booqashada macno weyn iyo qiimo badan ay u leedahay Puntland guud ahaan Soomaaliya waxaa xusid mudan in reer Puntland ay door weyn iyo kaalin firfircoon ka soo qaateen dib u asteynta dowladda Soomaaliya intaas waxaa muujinaysaa hubaalna ka dhigaysa sida ay Soomaalidu si dhow ula socoto iyadoo maanta reer Puntland ka go'an tahay in kaalin weyn ay ka qaataan dadaalka loogu jiro sidii ay Soomaaliya mar kale maqaan sare iyo magac uga dhex yeelan lahayd bulshada caalamka.
مدن مدح وين واحد ربي كبر ينا انت ولد اي نقطه دي سو علستا شرفتي كرامتي يا كرامتي ددك يا دلك كان قيب قاتو ربيتانك امدا ددك ريقرلود يا مامولكو وحي ديار ويهين كان غوان هيكسيغا يا ارقتيدا ان لهلو دولدنما سوماليت او هانتا واخ كاستا او ددك دلك يا دينتا واخ واه مدن مدح وين عاد يا كوغا مهدلينا ان شاء الله واحد رجينا booqashadaada aan noogu tii maanta inaysan noqon maalintii koowaad ee ay noqoto mid muddo badan aan ku soo laabataan idinkoo ka heli doona magaalada qardho jabugeeda iyo meesha ay ku taal waxaan leenahay madan madaxweyne soo dhawow wadanka ku soo dhow aad iyo aad baumada salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh aad iyo aad buu maasan yahay duqo magaalada qardho dadweynaha waftiga inoo yimid madaxweynaha dawladda federaalka iyo waftiga la socda madaxweynaha dawladda Puntland iyo waftiga la socda dadweynaha sharafta loo halka noogu yimi waxaanu aad iyo aad uga codsanaynaa inay noo cudur daaraan hadii maanta murtiqaadka iyaga halka rahaa dhaliil ka jireed aan wax gaabinay in la ka raali ahaado haddana waxaan ku soo dhaweynayaa codka bulshada gobolka si uu jeediyo Dr. Ahmed Abbas Shaacur السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مناسبة سيدي هوري لو شيغي وحال لوغو تلاقلي إن لوغو ماموسو سودوينتا مدحوينها جمهورية فدرالك الصوماليات مداري محمد عبد الله فرماجو مداري مدحوين مقالة لقردو وحيكو سودوينيسا هوري هوران hoggaanka siyaasadda iyo maamulka oo uu mudan yahay madaxweynaha dawladda Puntland mudane professor Cabdiweli Maxamed Cali waxa kale oo kugu soo dhaweeyaysa hoggaanka dhaqanka oo uu mudan yahay boqor burhaan boqor muuse boqor burhaan boqor muuse mudane madaxweyne aad iyo aad ayay fursad u tahay inaad maanta joogto magaalada qardho waxaan ku cadeynaynaa sidii shacabka Soomaaliya oo u soo banbaxay taageeradaada markii lagu doortay mansabka madaxweynaha Soomaaliya inaanay isdhimin ee ay sideedii tahay haddii aanayba wax ku sii kordhin sidaad ku aragtay dadweynaha Soomaaliyeed ee ku sugan caasimadda Puntland garowe ugu soo babaxay soo dhaweynta dhaweyntaada heerka soo dhaweynta ee aad kala kulantay magaalada qardho sida aad ku arki doonto meelaha kale aad sii mari doonto waxa way taageerada dadka reer Puntland waxa way waa aad bay u sareysaa aad bayna heelan kugu yihiin inay ku garab istaagaan mudane madaxweyne waxaad ku kalsoonataa marka laga eego dhinaca sharciyada dhinaca dadaalka qofeed ee mas-uuliyadeed inaanay jirin garabyo siyaasadeed oo Soomaaliya iyo faragelin caalami ah oo ay dadka Puntland ku doorsanayaan hoggaankaaga mar kale waa ku celinayaa dadka Puntland ayagoo mar walba sharciyada qaranka ku dhaadanaya waxqabadkaaga iyo dadaalkaaga waxaad ku kalsoonataa kuna cadeynaynaa inaanay jirin cid ay ku doorsanayaan hoggaamintaada mudane madaxweyne Soomaaliya waxay ku sugan tahay xaalad halisa qof kasta oo aan himilo adag lahayn aan hiy adag lahayn gaarsiin kara heer quusa oo uu is-oran karo Soomaaliya maba soo kaban karto dhinaca kale markii laga fiiriyo waxaa bilan fursado aad iyo aad u qurux badan oo haddii laga dhabayo la gaari doono horumar degdeg ah horumar degdeg ah la gaari doono oo dad badan ku noqon doona filanwaa mudane madaxweyne doorashadaadi waxay ka mid tahay ididiilada saddexda ummadda Soomaaliyeed u dhalatay mudane madaxweyne marka la fiiriyo xaaladda cimilada ee adag
iyo khayraadki dabiiciga ah ee dhulka oo gabaabsi laga dhigay Soomaaliya maanta waxaa loo baahan yahay inay ku baraarugto inay laga maarmaan yahay horumar dhaqaale oo koob dhaqaale xambaarsan su'aasha isweydiinta u badan la isweydiinayo mudane madaxweyne waxa weeye Soomaaliya maxay mudlaanta ay leedahay oo ay maanta ku higsan karto horumar dhaqaale waa maxay dhinac walba laga fiiriyo mudlaanta Soomaaliya haysato waa mowqica juqraafiga ah iyo dadka kartida leh ee ilaahay u dooray mowqica juqraafiga ay Soomaaliya taalla iyo kartida dadkeeda hadday ku dhaadato labadaas arrimood hadday ka wada faa'iidaysato waxay haysataa fursad ay ku horumari karto mudane madaxweyne Soomaaliya waxay ku taallaa mowqic juqraafiya oo isku xira khaliijka carabta iyo guud ahaanba aasiya yurub iyo afrika sidaa darteed waxaa weeye marin muhiima oo isaga gooshi karaan ganacsiga dunidu iyo khayraadka bini'aadamka ku isdhaafiyo mudane madaxweyne mowqica juqraafiga ah ee Soomaaliya ku taallo waa mid nasiib gaara oo Alla u gartay dadka dad badan oo kaasoo kale haystana waxa weeye maanta waxay ku nool yihiin baraare marka mudane madaxweyne isma bilo sidiisa mowqica juqraafiga waxaa bila hannaanka siyaasiga ee qaran waxaan ula jeednaa mid loo dhan yahay mid aan si gaara cid u sheegan mid aan si gaara cid u sharaysan ee la wada sheensado oo la wada leeyahay oo lagu wada faaro lagu gudfiyo mudane madaxweyne haddii ay Soomaaliya ka faa'iidaysato mowqiceeda juqraafiga ah waxaa hubaala in horumar la gaari karo muddadii sanadka ka yarayd ee aad xilka haysay iyo waxaa la fidi karaa in saddexda sano soo socota ee xilhayntaada u dhiban xilhayntaada koowaad u dhiban in lagu guuleysan karo in dowladnimo oo adag oo aan dib u laabanin mudane madaxweyne dadka reer qaxarada iyo ummadda Soomaaliyeed waxay ku rajaynaysaa khayr oo dhan bay ku rajaynaysaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu aad iyo aad buu mahadsan yahay doctor axmed cabaas shaacuur halkan maanta waxa ku sugan mudane madaxweyne cuqaashii gobolka iyo ishimadii gobolka oo dhammaantood jeclaan lahaa inay hadal qaataan hase yeeshee waqtiga oo kooban dartiis baanu aad iyo aad ugu cuddaaraynaa waxaan ugu yeeraynaa hadda nabadoon maxamuud siciid ow muuse si uu mada cuqaasha magacooda ugu hadlo hore tafadal maxamuud siciid waa yahay waxaan u yeeraynaa marka nabadoon maxamed aadan cali xangaag
يلا سواء لا أغون إلى أي أمر كبل عرور تي يلا الكيد بل حي أقوى دي مكرهين اللي بتح قوش يالي قوش يالي فرماتشو فرماتشو وحب الله يمنى غان أنا قوم ما شيء وادك يجي أنا قوم ما أنا شيء وح كلو جلس ولي حد يروح يصير سنايين وح نلاقي هنا وو وما أبو قرمو إيمانا يا فرماتشو وأد وح نوش على الله حتى مرجع رجعنا يا أركانه دسك يا ليار يا حتى دنا يا أركانه دي فرما أوبرتان ما هي لي حمد وين بيوح يعني من ذكر وح لنا يا فرماتشو وأكثر ويننا هذه يا أد بانك وقف على حسن هاي إيمانك كاجا يهدي قلبي بوقا شلالا سدي هذا بلوه آد هدي قلبي أدنى هذا حي هدي قلبي ملح وينها وما أنت عند سوى قاعدي سدي عند سوى هاي بيل بروح إيمانا يا بس هذا إيمانا يا وما أنت أمرك الله كذي ملح وينه واحد سوى قاعدي أو كسوى دكتور ملح ما قال ملح لا نقال قروي هذا وحي شرفتي على كلك كنتي و واحد سوى عمر شون هاي وأنا أجنه وأنا ملينيني هذا أنا واحد تيمي ما قال لك كل سوى قعداتي هذه وحي لا تحي وحكو لما أنت كأجل شيء كان يا مشرو وحن ملاينا بدل إنه هرت دعوة سوى العلو وأنا مد معارض ملح وحكى له الله قبض ملح أنا أصير تهدي قال لي أحد يلا قال لك أكون جلسة ولا يلا أحد هدي بعد ما يجي شباب كم هاني وحد شباب غيسا مشرو سوق هذا مريسا سوق هذا مر واحد مريسا دو حال هذا مريسا بس هذا دون تارك كده وحق لقوا بلن قال يا بلن نبض جليو يا شرف يا وناك بلو قصو دويني وحنو كلام ما يحوينا كلنا لوكا سوماليا سيدا ولا يا شو مهرب أوش يا جن وحيالا بلن باكوتشرا ودتكو هدي بحد ما يين وحلاي يهي نل وناك ودرن يهي ونعب وناجع وحمان تكعل وعن هذي المغلشون هيك ولا ليه هاي وحي لا شقينا يعني ومقعده وهذي هذا وسيره إيه ملا سر سارا وملا كذا كشقينا يعني دور ده اللي كويهم وبيعوا بحدنا يعني كذا محاك سر يدونا يعني مركب واحد ولا يعني هذا الكان وين بدل كمله ما الحوينا وكسور وينا هذا يوفت جاجع ما الحوينا هذي هذا يي كل سؤال أو هذي قدر يبود لين هذا يسوى مقالة يسوي سقى هذي هم هذي لا كل أقوام مقالة دين اللي بدين نبى أما قفتي وين الله سؤال هذي أبي هم لكن وحكم يحي وحكابر صدر مر مر كي هذا يو أرجع هذا هو كابر صدر تاسو كوي يحي إنه سو كوي حرمت كوي يو كو كو هرجاله أنت تاسو بعد كل هذا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته عليكم السلام ورحمة الله وبركاته عبد محمد وما سيهاي وعادي يا آدم وقفر أحسن الله هداي أدان الله هيدا دوينا كل المجال هذا قرضي الدجاج هذا بطلانبا إن وفدي قام دحوينها فدرالكا دحوينها دوينا فدرالكا وفدي جيسا إلى كم تهاي هبة محمد هبة نورا لما هو عن كل سوينا إن شعر كلورا ويا هاي هذا لا واحد كسر دوينا يا هيبا ومغلي شاطعك ووجدا هذا لا واحد كسر دوينا يا دتكو عاد مو فربضي لكن وقت مجره واحد كسر دوينا يا سلطان محمد عبد الله عرسن شو هذا في سهلك الوجه هذا فليتفضل عبد الله عرسن به وياي وياي هذا كي وصي وضلينا ها سلطان كي بي سلطان عبد محمد حق صومر حق صومر سلطان بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ثم الصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين مركه هو إلهي باب مهدله ألقى واحد السلام يا مدحوينها الدولة الفدرالية الصومالية مدن محمد عبد الله فرماجو مدحوينها دولة جوبلد كبنتلان عبد الولي محمد علي قاس بغر برهان بغر موسى
isimada kale odayaasha dhaqanka uqaasha culimaadiinka gabdhaha dhalinyarada kullu assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu salaanka bacdi run ahaantii maanta maalin farxadeed weeye waxaynu fursad u helnay in madaxweynihii federaalku puntlandi ina ku soo booqdo sidaad horeba u sheegteen waxaan ku dhaweynay ku soo dhaweynaynaa farxad waxaan ku soo dhaweynaynaa damaashaad kal iyo laaba anigu waxaan ka mid ahaa runtii wafdiga madaxweynaha oo garoowe ragga ka soo raacay dadweynaha reer qardhood madax iyo majaba aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa soo dhaweynta qardhana run ahaantii caan bay ku tahay soo dhaweynta iyo martiqaadka iyo soomaalinimada iyo dhaqanka intaba waxaan maqraanti ka nahay muddo hadda sannad aan wax badan ka badnayn halkan waxaad ku kulmiseen soomaaliya oo dhan isimadii dhaqanka soomaaliyeed oo dhan baad halkan ku kulmiseen in aad maantana madaxweynihii waddanka halkan ku soo dhaweysaan meeshaan quruxda badan ku casuntaan weji furan iyo gacmo furan iyo soomaalinimo aad ku soo dhaweysaan aad iyo aad baan idinka hambalyeynayaa aad iyo aad baad u baahsan tihiin waa waxaad dhaqan u leedihiin run ahaantii taariikhda qori doonta annaguna kal iyo laab oo idinku garab taagannahay garabkiinaanu nahay waxa isu keen keenay runtii waxa weeye waxa u weyne waxa weeye islaamnimada ka sokow waa soomaalinimada maanta ifafaala dowladeed ifafaala qarankii soomaaliyeed ayaa muuqda sida aad u sheegteen madaxweynuhu waa la khayraystay khayrkii aynu ka ifaalayna waynu ka helay maantana horumar ayaa muuqanaya waxaan ilaahay ka rajaynaynaa inta ina ka dhimanna in ilaahay uu inoo suurageliyo in ilaahay qarannimo soomaaliyeed oo taaba nabadgelyo taama inuu ilaahay inu ku wada kulmiyo ummadda soomaaliyeed meel kasta ay joogto ilaahay waxaan uga baryaynaa nabadgelyo caama mid khaasana ilaahay waxaan uga baryaynaa dadweynaha reer karkaar guud ahaan puntland khaas ahaan gobolka karkaar degmada qardho waa idin ducaynaynaa halkaa ka wada guri boqortooyo weeye waa maxaan ku idhaahdaa degmadii ama gobolkii hoggaanka dhaqanka soomaaliyeed weeye hambalyo baan idin leeyahay gacmo furan madaxweynahana waxaan leenahay madaxweyne allaha ku barakeeyo soo dhowow puntland ma dhammayn kartid bil iyo laba toonna laakiin inta karaamka ah waad ka gaari doontaa boosaaso iyo ceeldaayr iyo anigu wafdigaan ka mid ahay oo maxaan ku dhahaa waa sii wada socon doonaa dhammaantiin guul baan ilaahay idinka rajaynayaa soomaali meel kasta ay joogto waqtigu uu yaro gaaban yahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin wabillaahi towfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu sultaan maxamed cabdullaahi artan waa mahadsan yahay dadweynaha ku nool magaalada qardho iyo dhammaan guud ahaan puntlandba waxay aad iyo aad uga helaan oo u xiiseeyaan hadallada rag badan oo ay saaxiib la yihiin oo uu ka mid yahay salaal cali jeelle oo uu ka mid yahay tarsan oo hadda inala jooga fursad uma hayno inaanu maanta hadalkooda siino laakiin aad iyo aad baan ugu faraxsannahay haddana waxaan ku soo dhaweynayaa inuu eray kooban yidhaahdo oo soo dhaweyn ah siyaasigeenna cali cabdi awaare fal iyo tafadal cali laba daqiiqo bismillahi raxmaan raxiim madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi farmaajo madaxweynaha dowlad goboleedka puntland mudane cabdiweli maxamed cali gaas boqor burhaan boqor muuse marwada koowaad ee madaxweynaha rofesor hodan saciid marti sharafta senatarada xildhibaanada wasiirada labada gole ee dowladda federaalka ee soomaaliya iyo sidoo kale xildhibaanada iyo wasiirada labada gole ee dowladda puntland salaadiinta cuqaasha waxgaradka nabadoonada indheergaradka ururada bulshada dhallinyarada haweenka bahda saxaafadda ciidamada amniga dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu intaa kadib mudana madaxweyne
waxa sharaf u ah gobolka Karkar inay maanta fursad u helaan inay kugu soo dhaweeyaan magaalada taariikhiga ah ee ku jirtay 72-kii degmo oo ugu horeeyay 1930-kii la qoondeeyay ama la ictiraafay mustacmaradii marka degmo taariikheedna ah sida Yaasin Cumar Dheerana haddaay uu sheegay aad noqotay madaxweynihii afraad ee soo mara sidaasoo kalena hadda ra-iisul wasaareyaal badan oo uu ugu horeeyey ra-iisul wasaare Cali Maxamed Geedi iyo ra-iisul wasaareyaashii kale oo ka dambeeyey Cabdiweli Sheekh Axmed iyo Cabdiweli Maxaa Cali Gaasba ay soo mareen aad iyo aad baan kugu soo dhoweynaynaa si kal iyo laaba tani waxay fariin adag u tahay in dadka gobolkan iyo deegaankan deganiba inay ku garab taagan yihiin inaanay jirin cid sheegan karta ama ku hadli karta ama matali karta magacooda waxa weeye taageero boqolkiiba boqol buuxda ayaa dadka deegaankan iyo sidaad arkaysoo kaliya laabta ay ku soo dhoweeyeen ayay u tahay soo dhowow mudane madaxweyne noqon mayso socdaalka ay koowaad waxaan rajaynaynaa inay noqoto marar badan oo inta aad joogtaba in aad soo booqan doonto insha allah mar koowaad iyo mar labaad baa soo dhowow mudane wacalaykum assalaam waraxmatullah waa maasan yahay siyaasaha Cali Cabdiwaare waxaan hadda ku soo dhoweynayaa xildhibaan xildhibaan ku hadlaya magaca waftiga noo yimi ayaan ku soo dhoweynayaa aw xildhibaan kuma adigu ciise عرب عيشة عرب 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 عيشة وش العرب عيشة؟ قد أصور قد يقرأ لا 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 بسم الله الرحمن الرحيم إن مرحبا روح السلام يا مدحوينها جمهورية فدرالية الصومالية مدن فرماتشو مدحوينها دور الدولات بوندلاند Cabdiweli boqor burhaan boqor boqoradna waa salaamayaa madaxda kale ee meesha joogta laakiin si gooni waxaan salaamayaa reer qardho maanta kulligeen waa qardhisanahay baan umaleynayaa laakiin Puntland oo dhan maanta waa way farmaajaysan tahay aad baa umaadsantiin waxaan doonayay runtii inaan aad iyo aad ku hambalyeeyo ana halkan waxaan imi anoo madaxweynihiina la socda isagoo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ah kow iyo tobankii iyo laba iyo tobankii waxaa muuqda runtii isbeddel weyn Puntland horumar weyn ama airport ha noqoto ama laamiya ha noqoto ama dhaqaalaha ha noqoto runtii isbeddel weyn baa muuqda taasna waxaa keentay runtii wadannimadiina iyo isku tashigiina marka waa idiin hambalyeynaynaa anoodu ku salaamay magaca baarlamaanka golaha shacabka Soomaaliya iyo labada aqalba waxaan leenahay idinkaan idin shaqeynaynaa insha allah wixii annaka waajib nagu ahna waan ka soo baxaynaa maanta laakiin waxaana tusteen soomaalinimadu waxay tahay daljacaylku wuxuu yahay dowlad jacaylku wuxuu yahay runtii iyo runtii annaka waajibkii waxa weyaan idan la shaqeyno idinna adeegno marka waa salaamantiin insha allah waa soo noqonaynaa hambalyaad leh kulligiin waa maasan yahay xildhibaan carab ciise haddana waxaan ku jira weyaa guddoomiyaha gobolka Karkar si ugu soo dhaweeyo boqorka bismi illaahi raxmaan raxiim madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya federaalka ah madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland dhammaan golayaasha baarlamaanka aqalka sare iyo aqalka hoose ee federaalka dhammaan xukuumadda Puntland iyo baarlamaanka dhammaan marti sharafka isugu yimid xafladdan sharafta leh waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waqti badan baynu fadhinaa hadal badan inooma harin murtidiisa waa kala dhuuxi doonaa intii badanna hadda waa kala helay waxaan rabaa mudane madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Puntland sida lagugu soo dhaweeyey iyo sida lagaaga jecel yahay iyo sida lagaaga ducaynayo
iyo sida lagu garab istaagay intaba waad aragtaa gobolka garkaarna maanta si fiican buu kuugu muuqdaa waa kuu abaalgudeen waa kuu abaalgudeen waajib fiicanna waa guteen adigana taada aday kula jirteen wixii aa ugu abaalgudi lahayd iyo sidaad uga qayb qaadan lahayd iyo reactionkaa ka bixin lahayd puntland aday kaa sugaysaa mudane madaxweyne meel kastoo aad tagto gobolka puntlandi sidaa iyo si la mid ah ayay kuu soo wada dhowaynayaan ama qalbiga kuugu hayaan adigana waxaa laga doonayaa soomaali weyn oo midaysan inaysaa noqoto haddii ilaahay idanka ka dhigo haddana waxaan ku soo dhowaynayaa haddana waxaa lagu soo dhoweynayaa beeldaaji maxamed axmed beeldaaji maxamed beeldaaji axmed simada kale dhammaan cuqaasha iyo nabadgoonnada awoodyahaniinta bahda saxaafadda ururada bulshada ee kala duwan waxaan salaamayaa salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu salaanka bacdi waxaan madaxweyne annagoo shucuurta yada iyo dareenka yaga daarulahay reer puntland heer maamul iyo heer shacab iyo heer dhaqan kulliba waxaa waa ku ambalyeynaynaa soo dhowow baanu ku leenahay waana ku soo dhoweynaynaa dowlad iyo shacabna waa ku barbataaganahay waana kula shaqaynaynaa cadaaladda iyo horumarkaana deeqa xilnimo wada deeqo ilaa cadaaladda iyo horumarka na gaarsiiso baana deeqda wixii qabyo ah waxaanu leenahay allah inala qabto allah inoo qabto wixii qabsoomayna allah inoo barakeeyo abubilahu towfiiq waa mahadsan yahay beeldaajuhu codsi ka yimid dadweynaha oo ay aad iyo aad halli uga noqdeen waxa weeye laba eray inaan siino salaa cali jelle falya tafadal madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi farmaajo madaxweynaha dowladda puntland iyo marwadiisa sharafta badan boqorka soomaaliyeed ee maanta xarunta dhaqanka aan ku soo salaamno ku soo booqannay marti sharafta kala duwan oo isugu jira wasiiro iyo xeel dhibaano heer federaal iyo heer dowlad goboleed gabdhaha sharafta badan oo heer qardho iyo dhallinyarada kale iyo waxgaradka iyo isimada dhammaantiin iyo bahda saxaafadda waxaan idinku salaamaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu runtii maanta sharaf weyn ayay ii tahay inaan xarunta dhaqanka taariikhiga ay dadweynaha reer qardha ay khasab kaga dhigaan in laba kelimad la siiyo aad iyo aadaan ugu faraxsanaa maxaa yeelay meel caadiya ma ahan maxaa yeelay qardha waa meel taariikhiya waana meel ma taqaanaa dhaqankii soomaaliyeed uu yaallo waadna arki kartiina degeedka aan hoos joogno quraca mudana madaxweyne maanta adiga iyo wafdigaaga aan ka midka ahay
waxaad halkan kala gadoomaysaa ood aragtaa waxa ugu yar oo siyaasad laga faa'iida waxaa la yidhaahdaa moral support, qofku inuu niyadda kuu dhiso. hase ahaatee taageero lixaad leh oo dhinac walba leh ayaad horta kala kulantay adiga iyo wafdigaaguba ama aan kala kulannay Puntland. Puntlandna waa markii kuugu horeysay ood soo booqatay, marka waxaad fahmi kartaa reer Puntland waxa Soomaaliya ka maqanay ogyihiin. waxa lahaayo iyo waxa maqan waa kala garaayaa. marka shuruud la'aan ayay kugu taageerayaan, ma ahan dadka wax kaa rabo haddaada waxaas isiin iyo haddayna saas ahaan shuruudaha kugu xidhaa kuma jiraan iyagu horta. maxaa yeele waxay og yihiin geeska Afrika dowladaha igad iyo African Union, qaramada midoobay, jaamacadda carabka iyo ururada islaamka, ururka caalamiga oo islaamka aan ka tirsannahay, intaasba xaquuqdii Soomaaliyeed inay ku maqantay ogyihiin. mudana madaxweyne waxay rabaan marka xaquuqdaas inaad soo celiso dalka gudihiisa, markaad nabadayso oo dib u heshiisiinta aad dhammaystirto ayay waxay rabaan kaalimihii qaramada midoobay aan ku lahayn. waad ogtaa 15-ka wareega goor noogu dambaysa lama yaqaan, waxaasoo dhan inaan soo ceshannaa la rabaa. marka runtii waxaan leeyahay hambalyo Soomaaliya ha noolaato, boqortooyada qardho oo dhaqanka Soomaaliyeed ha noolaado, Soomaaliyana waxaan u rajaynaynaa guul. guushaasna Puntland ayaa laga rabaa inay madaxweynaha kor iyo hoosba ay ka ilaaliso, iyadaa laga rabaa. annagu runtii madaxweynaha rajo weynaan ka qabnaa, waxaadna ogtihiin meel kastoo Soomaaliya ka mida in looga bannaanba. madaxweynayaashii horena baarlamaanku haddoo u doorto si waa la iska galba jira, laakiin waxaad ogtihiin 3 maalmood inay isdaba joog aheen. marka arrintaas madaxweynuhuna inuu ku ceeboobo ma rabno, Soomaaliyana inay ku hingowdo ma rabno. arrintaasna runtii waxaa laf dhabar u ah laga bilaabo saacaddan markaan soo dhaweyntiina aragnay madaxweynihii waa layd gacantaa laydiin gelisha waxaad dhahdiin ayaana reference u ah. madaxweynaha Puntland runtii waxaan uga mahad celinaa asigana shacabki inuu mideeyey isku hayay. maanta Puntland ay midaysan tahay sidii aan ku arki jiray ay tahay, oo maanta aynan lahayn mataqaanaa markuu xilka ka degi taga amba dib loo doora tago iidoo midaysan haddana inay mataqaanaa halkii kasii soconayso. aad iyo aad u mahadsantiin. wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. waa mahadsan yahay salaad cali jeelle. haddana waqtigoo yar dadkii waxaan ku soo dhawaynayaa boqor Burhaan, boqor Muuse. mas-uuliyiinta labada gole ee dowladda federaalka iyo dowladda Puntland, salaadiinta waxgaradka
دمان دميرة لبعض الصحافة دا علماء الدين كا إذا ماذا دمان تي محمد كو سلام يا سلام تي سلام كمرة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سلام كبعدي ولا ليال مدن مدحوينة وحن هل كان كورن لها خيارتي هل كان هذا شيء يا ترى وكان كذا شعب الصومالي الملك استوجبان دور الشدادي إيو باسمه دولة فدرال كا تغيير دي إيو كنسوني دي إيو جعلان تيو قضين وعن فيلا يا سند وحي يقدميهين أيام قدميهين أيام كسوريتين سيدي إيو سيكا بغن أي تغيير دي إيو كنسوني دي iyey jacalantii meeshoodii meeshii meel ka sii siyaadan ayay ka maraysaa indhahaaga ayaadna ku aragtay intii muddadii koonayd oo dhowrka cishaahayd aad joogtay puntland maantana waxaan filayaa reer qaxdo iyagoo rag iyo dumar dhallinyaro iyo waayeel aan loo kale harin ayay kusoo dhaweeyeen aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanaa imaatinkaaga waxaan leenahay soo dhawow waddankaagii dadkaagii aad madaxweynaha u ahayd oo soomaali oo dhinac daraf ilaa daraf raas kambooni ilaa iyo raas casayr ku taageeray ayaad mar labaad iyo mar saddexaadba kugu soo dhaweynaynaa sidaad la socotaan mudane madaxweyne xorriyadda soomaaliya waxaa loo soo maray dhib weyn waxaa loo soo maray dhiig haliyeeyo iyo waxgarad soomaaliyeed inuu ku daato waxaa lala dagaalamay gumaystayaashii waddankan soomaaliya muddada dheer soo gumaysanayay qarannimadii iyo jiritaankii soomaaliya muddo dhowr iyo labaatan sana ayuu mugdi galay waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay nasiibkaaguna ku siiyey inaad madaxweynihii labaad oo markii laga baxay dowladdii dowladinku meel gaarka ahayd inaad noqotid waxaan kaloo aad ugu faraxsanahay madaxweyne cabdiweli maxamed cali kaas oo ahaa ra-iisul wasaarihii ugu dambeeyey ee ka saaray dowladdii ku meel gaarka ahayd soomaaliya isagii madaxweyne sheekh shariif run ahaantii xilku waa isqoriisu dhiib maanta adiga iyo ra-iisul wasaare khayre ayaa gacanta ku haya taladii iyo soomaaliya hoggaankeedii run ahaantiina muddadii koonayd oo aad xilka hayseen wixii aad qabateen oo qarankii soomaaliyeed aad kusoo kordhiseen waa waxa markhaanti mudoonta ah waxaan leenahay ilaahay haydin garab galo ilaahay haydin garab galo midnimada soomaaliya iyo wadajirkeedu adduunka oo dhan baad arkaysaan yurub oo dhan baad isu tegaysaa cid waliba waad aragtaan soomaaliya wadajirkeedu maslaxadeeda iyo danteeda ku jira waxaan jeclahay insha allahu biidni illahi kariim inay noqoto soomaaliya oo qarankeedii iyo jiritaankeedii iyo sharafteedii inay insha allahu fiyaalaha muuqda insha allah in la gaaro oo inagoo nool oo fiyo oo caafimaad qabna inaynu la kulanno soomaaliya halkan iyo meel ka sii wanaagsan gaadha insha allah runtii dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadaba waxaa la gudboon waddankani wuxuu u baahan yahay dib heshiisiin inay noqdaan furihii iyo dadkii miftaaxa u noqon lahaa dib heshiisiinta dowladda madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo waxaan usoo jeedinayaa dib heshiisiinta inay xoogga saadho qarankii soomaaliyeed sidii dib heshiisiin dhiba dhaba loogu samayn lahaa
taasina waxay u noqon kartaa kalsooni iyo maxaa ummadda Soomaaliyeed inay insha allahu bismillaahi kariim inay ka booga dhaydaan dhibaatadii iyo burburkii xanuunka badnaa aynu soo marnay. Shacabka Soomaaliyeed waxaa la gudboon inay beber istaagaan dowladda, inay gacan siiyaan, inay ka ilaaliyaan wax allaaliya wixii habardaama ku noqon kara, laannahu maslaxaddeenna iyo danteenna waa ku jira. Waynu aragnay waqti dheer waynu ku jirnay burbur oo magaceenni la waayey iyo sharafteenni, inaynu marka taa ka miro dhalino insha allahu bismillaahi kariim aynu gacmaha ku adkaysano inaanan dib u noqon, inaan shacabka Soomaaliyeed dib u dhac dambe uusan ku dhicin insha allahu bismillaahi kariim. Shacabka taas ayaan kula dardaarmayaa, arrinkaas ayaanna runtii ku boorinayaa. Dowladdana siday xilka u qaadeen way kitaabka Ilaahay ugu dhaarteen inay habeen iyo maalinba ku soo jeedaan sidii ummaddani dhibta uga bixi lahayd. Jamhuuriyaddii Soomaaliya, gobolladii Soomaaliya 18 gobol ahayd, inay gobol walba uu helo xaqiisa, inuu helo gobol walba waxa uu u leeyahay insha allahu bismillah xaqa uu leeyahay inuu helo. Taas waxa weeye madaxweyne, sidaad ula dagaalantay corruptionka, sidaad ula dagaalantay waxyaalaha dib u dhacaad keeni kara Soomaaliya, inaad iyadana qorshaha ku darsatid in xuquuqda gobolladu si siman ay u gaadho. Gobolladu siday u kala baaxad weeyihiin, siday u kala muxuu ahay weeyihiin, in gobol walba iyo degmo walba iyo tuulo walba inay gaadho cadaaladda iyo horumarka iyo mashaariicda waddanka imanaysa. Madaxweynaha iyo dowladda isaga iyo ra-iisul wasaare Khayre arrinka ayaan usoo jeedinayaa. Dhammaanteen waxaan mar labaad iyo mar saddexaad idinku boorinayaa shacabka Soomaaliyeed meel kastuu joogo inay gacmaha isqabsadaan, inay walaalnimadoodii iyo wadajirkoodii iyo sharaftoodii inay soo ceshadaan, inay insha allahu bismillaahi kariim ilaahay tala saarsadaan oo ay ku midoobaan xariga ilaahay, cabsida rabbi. ilaahay qur-aankiisa ku yiri wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. Tafaraqa iyo kala qaybsanaanta iyo dib u dhaca cidda ama siyaasi ha noqoto ama waxgarad kale ha noqoto, cid allaaliyo ciddii ka shaqaynaysaa ha ogaadeen inay marka hore jebiyeen aayadka qur-aanka ilaahay uu soo dejiyey oo munasalka ah, oo ilaahay inagu amrayo inaynu xariggiisa ku midowno. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. عيدك الصوت تفرق كينيسا ها اوغاتو اني ارنكاس اي دين عمدان. رنهانتي مناسبة وحي لغا ورانها ايو سيدي اي مبني وح بدران كا ورانها و وانجعلا ان بدون وان سلام لها سيدا سياسي سلاد علي جيالة وصاحب كيه waan isleeyahay waa waxgaradka iyo hormuudka ummadda Soomaaliyeed. Wasalaamu iyo mar labaad. Sidoo kale inkastoo aan hadda in uusan u muuqan tarsan siyaasiyiinta kale, waxgaradka golayaasha dowladda oo madaxweynaha la socday iyo hal abuurka sida ciibo oo kale, dhammaan waxaan leeyahay soo dhawaada aad iyo aad baad u mahadsantihiin. waxaan rabaa inaan halkan madaxweynaha jamhuuriyadda aan ka guddoonsiiyo hadiyad aan ugu talagalnay oo ah billad maamuus sharaf iyo isaga iyo madaxweynaha dowladda Puntland inay soo istaagaan insha allahu. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. مدن مدحوينه مدن يال سيسو يال كفوق
boqortooyada daaroodku ku xusan waxaa martida heerka sare sida madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo loo sameeyaa hamaamuus waafaqsan anshaxa boqortooyada soomaaliyeed iyadoo la guddoonsiiyo bilaad kaydka u gasha hadiyad ka turjumaysa dhaqanka oo ah cimaamad ama shaal iyo faras waxaa madasha lagu maamuusayo laga tiriyaa tixgabaya iyadana sidoo kale waxaan rabaa in hadiyadii shaalka faraska la guddoonsiiyo faraskan madaxweynaha uu meesha ku joog ma gox بسم الله الرحمن الرحيم
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحالات يا آل أقوم بحضر غيام بور برحان بور موسى إيو دروينها ريال رحبو إيو ريال كركان سروينتا برخضة بضانية قددا أجايكا المشا أنا أذكر مقطع تاريخنا الأشياء لو سمعي هذه رحلة معروس كان في العهد أنوار علمنا لو سمعي يوم سمعي ما عبد الحين هذا دولة في العراق الصومال وعلى عبد الله في برمجة هذه أبو مسيا وبركوي ووينولا وكما عندنا سكال يلا وفي سوين في مرات هذا كده علينا أنا أب أنا في لغة أولى هاي مع وسيدة شفيدة يسوين تا على الله إنه يقدر من الصومة أدي هذا ما تا سوين في كنت في أنا أدي أقول يا أمي كلام عن هذا المسبوق رنتي وحين بودا وانا اللي يرسمي هذا حيسان الحوين هنا نورا وشيك انا محا عبد الله من حرم رباتشو هاد برواق لنا النقون دولد ايو مضح منا هاي ايان صحيبة هاي ميال لكوضا النوري وحان قرن ايا نياد ديسا وحان قرن ايا وناك ديسا وحان قرن ايا ودريد يسوي ودن شعير كيس بان رتك مرة خلاص كعيان بينك شيء وحاء وصل له إنسان وحاء كم وذن يتسمي يتسمي ده سوى حكي ترجمي سه ربيتان ربيتان كاس أنا مكتر ترجمي السجن يد يسوي يومنا يد يسوي مكتر ترجمي مركا سجع مرتين له أنا هو نبغى سكوب هذا النهاية marka mar rabo inaa waqtiga si qaado meel ka sii marayna marka isaga ayaa ku soo dhaweeyay oo kamid diisay raago waxaan soo dhawayn كسميين من هذا الجنوب عالمك أي كمدة من صوف أفريقيا
وبدأنا إن شاء الله قصيرة ونواضني وركسوا شقيرة وتوكي بود بودم بيسين وهي حتى كتب بيانا وعرضنا إن عندنا إمبليمنتيشن في أمريكا الجنوبية ما عندنا وحكى لأو عن بدأنا ورتي لعطينا تورين صنع أحد بودم بيسين نجمع لنا إن عن فرمان دبسيو فرسنا ترك النواب بري كل برهم مصادر وحلو بعيانا دبوا بسمه عيد كلامه في شيء عمال اسميه أنا جينا بسنوي أنا جينا بسنانا أقول تي ولو بحية ساس درتيد وحنا سنا إسكولا فربنا أو فرسما أو لا برتو واحد كسو إنجليرنا أما تكنولوجيا أما بسمع أما كورونتا أما إلكترونيكا نوع بيرة حورة دكاتير دكتور ما الناس الناس اللي كان خليه له إن عن بلاوي إن عن اسمه دكموي يقدر درك جود عام ملك است أنت جاري كمان جارنا وبطبيعتي وحضرنا إن عن ديري جنوم مشروع مشاريع مال جنوم وعربية العالم إن ينوي مدن أو إمارة شوارع هي ضد كلمة دبلها جرا وغلاس برا إن ينوي مدن أو إمارة شوارع درك سي لا أبوه شقوي شقابو الله سبحانه تاس وحقه على إنسان إن كشف عن أمني وعلى أركوف وحيابا على مدى أفجارتين حداتي في فلان إيتاهم أمانك إلى مدريان وإيتاهم على مدريان دير قفل بوص الماليات وعلى كشف عن نمدريان حايا لمكين نبض لها لك يا عمد المدريان في الشعب ساس درتين سي أنا أدون كأون رعا مكالي نوع إمارة ومارة شاد دركان خيرات كيسر يوحى عن حيث الله وإن أنا لقى عن موجهنا كل إن لنا هفنان وأنا مدن على الحلم وأنا سيه في الوش غير إنه لبوا إن أقول كأنه مال أمانة يكشف غير كأنه أمل إن كأنه ولا ليال هذا الكواب اليوم وقت واسيد وجبل وحال مركل الولاية أدي على الحكومة على الرئاسي ورئيسهم وشرفت قدم وورات المال وكشف يلاطلة وأدوس كل يسير إن شاء الله سيدا أو شيء بقى يسير ما تريد وأسكت دائما جوابه لبعض شهدين على ما تكبر على طول والمعزدين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته ما شاء الله ماذا حنا ما تصنع هذه أدي أبغى كذا ما أدري أنا كل صعدة كل قلبي وانا جاجا إيو سومالي النمذا إيو سيدادو جعشة هنا دومي المريسد إن شاء الله بإذن الله كريم تبقى شيء سينتا إيو مشاريع ده واحد هو وين كنت وادا ركتي ميلاهن بنت لان ودوينكا وعن فيلا يا ودوينكا هدا مهم كا وعن رجيني إنه إن شاء الله إنه إندها جانا تكو ركتي ودادا مدحوين عبدولي ودقح بقي و بايلا إلى حافون إلى غرب إسكوحلة ودودة كالباير إلى إي علولة ودوينك كالا دولك عن ودوينك لهاين سيدا ودودة قبل كالقدوة كالاتو ودودة خبيو إي إسكوحلة مخواها جغانة إلى اللامدة ودوينك إنتا أنا نغو كفي اللين وحبطن بالغة قبطي لكن كالياشة دغالها كواس أغوه الرية والرجين إن شاء الله يوم يلاها كلاتو أنا هذا حسوسنا إن أنت وينات وحقا ما دوتيد إلهي وحكا ببرينا إنو كحفتيو إلهي وحكا ببرينا إنو كقارسيو همي قاقا إيو فكر قاقا صومالي النمضة إن إلهي إنكو بقوليو إلهي وحن سعب صومالي ويدينا إيو إلهي كبرينا إنو أمني إيو استقرار إيو هور نمر إيو قر النمضة إنو شرفتيني ديبنا بسوحليو إلهي وحن كبري إلهي وبقيا ببرع السمري إلهي وخلافة نقاد إحصاء إلهي لبتا إيو المشكلة أن كجرنا ربي وقت الدير بأن كسو جرني إلهي ونقبت بادي ربي إلهي ونقوصو مغني وقو طوبت كاني إلهي ونقو طوبت كاني إلهي وقفك إيوان غيراني إلهي وقو طوبت كاني ربي لبتا نقصا إلهي أضارت نقصا إلهي قرح إي حبض إي لبتا ربي ونقصا إلهي ولا لو إسجعل وإلهي حركي سكون مدودة وكولا لو إلهي نقدك إلهي ساسا نخابرني مدحوينها دولت كانوا عليها إلهي قولي سقنا وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.